dibu dhaca doorashada waa la filayay doorashadu inay muddo yar dib u dhacayso waa la filayay awl baa la filayay dibu dhaca ku yimid waqtigii loo asteeyey soo gabagabaynta doorashada golaha shacabka soomaali ayaa sababay kala aragti duwanaan ka imaanaysa qaybaha bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada magaalada qusho oo qaarkood ay qabaan ayna dibu dhacaanu ahay mid aan dhammaad lahayn islamarkaana aynan hoggaamiyaasha siyaasadda soomaaliya aynan u muuqanin inay ku soo gabagabayn karaan doorashada 15-ka bisha soo socota ee Maaj. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo la hadlay muuqbaahiyaha CBA ayaa qabaa aragti ah in golaha wadatashi qaran aynan u muuqanin in doorashada ay ku soo gabagabaynayaan 15-ka bisha Maaj. Waxa ayna sheegeen in doorashada dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid islamarkaana hoggaamiyaashu qaarkood aynan dacad u ahayn in doorashada la soo gabagabeeyo. Dib u dhaca doorashada waa la filayay doorashadu inay muddo yar dib u dhacayso waa la filayay awl baa la filayay marka haddii hadda 15 cisho ay dib u dhacday waa 2 week 400 meelahaas baa ka dhiman baarlamaanka golaha aqalka shacabka waa soo dhoweynaynaa insha allaahu 15-ka maarij inay ku dhammaato waa rajaynaynaa adigu waqtigaas ma soo dhammaan karo waxayan ku soo dhammaanin way ciladaysanta kowdhi dadka gedood ee jooga oo garbahaaray doorashada goob doorashada ay tahay waxaa loo dirhayaa guddi doorasho baan hadda u diraynaa guddi doorashaan u diraynaa waxaa weeye awal baa loo diray 4 maamul goboleed oo markii xalaal loo malaynhayaa loo diray ma soo dhammaan kartaa 15 marka waxaa weeye doorashadan way ciladaysan tahay naqshadeeda waxaa dejiyay uhuru kenyatta iyo dowladaha danaha soomaaliya kale oo danaynhaya soomaaliya in la kala googoosto naqshaday dejiyeen baa rag madaxow ku dhacay yaa loo soo dhiibay axmed madoobe baa ka soo qaaday iyo ninka la yaaho iyo deni intii kalena way ku raacday 19-kii heshiiskii 19-kay ahayd 5 maamul goboleed baa watay doorashadaas waa doorashadaas madhalayska ah sidaasay horta dib ugu dhacaysaa se cid khayr ka helaysaana ma jirto ummadda soomaaliyana sidii loo bilaabay waa dhiigbaxaysaa ruuxba kuma jiro bahdil baa ku dhacay baabac baa ku dhacay cuqubo iyo abaar baa ku dhacay waxaa weeye doorashadii waxaa horta meesha ka socda waxaa waaye waxa isdiidan baa meesha ka socda dad sharciga ku tumanayo aad moodo sharciga inay ayuu ka wan yihiin oo nidaamkii iyo dowladnimo iyo dowlmaasi aan xeerinaynin baa meesha ka muuqda waxaana meesha jiray sharci lagu heshiiyey oo hadda ninka guddiga doorashada ah guddoomiyaheed ah iyo ra-iisul wasaaraha ka horreeyey shaqo ka horreysay lagu kula jiraan oo burburinteedii u diyaarsan yihiin marka waxaan leenahay walaalaheen war soomaaliya intay wax qaybsatay yeyadana ku heshiisay wayna kala sisacatay siday wax ku heshiiyeen waxaa loo qabto adiga sida adinku arabtaan waxaa u yeerinina marka doorashada dabdhaceeda waxay hooyo leedahay ninka mas-uulka ka ah oo loo dhiibay oo ra-iisul wasaaraha dalka ay hooyo leedahay isagaa marna xagga ka soo galaya golihiisa wasiirada yay ka siqayn laayiin guddiga doorashada maamul goboleeda afkooda isagaa ku hadlaya marka waxaa leenahay ninka mas-uulka ah oo doorashada loo dhiibay bahashan muddo dheer baa la soo dharaandirinayay waqti badan iyo juud baa ku baxay waxaan leeyahay ka waantow adoo mas-uul ah inaad maanta masab ummadeed ay kuu dhiibatay adugu aad mataq dilaal ka noqoto ood shisheeye dilaal uga noqoto waxaan leeyahay doorashada anayto roble ah u saabsan wixii khasaare iyo faa'iido ka imaada roblaa la saarayaa because xilka mucaaradka iyo muxaafadkiiba isagay u doorteen inuu meelo aan shaqadiisa ahayn inuu aado uu ka hadlo u yidhaahdo imaaraadka ay xeebeleey ololoy waxaas waa laga fiican yahay waddan dhan iyo dad dhan aa lagu dhiibtay xukuumadeeda inaad soo habaysid annaga imaaraadka iyo aad noo aadaysa waa laga fiican yahay dhiiggeenna haddaa tahay waa inaad waddankii dalka fiirisaa inaad waddan shisheeyaan ii fiirisid maaha colaadda naga dhacaysa waddan shisheeyana waa wax madaxweynaha ay u yaallaan dowladda marka waxaan roble kala hadlilaa doorashadiisa ku soo gabgabeeyo arrinta sida ugu dhaqsiyaa badan aragti kaleo ay qabaan shacabka muqdisho qaar oo la hadlay CBA ayaa waxa ay muujinaysaa walaac ay ka qabaan khilaafka ka taagan doorashada lagu qabanayo magaalada garbahari ee xarunta gobolka gedo taas oo golaha wadatashiga qaran ay isla afgarteen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo madaxweynaha jubbaland oo la tashi yeelanaya ay magacaabaan guddi arrintaasi ka tala bixiya si loo qabto doorashada 16 kursi oo
تعالى مجالا جربة هري طبعا نبعان جري وكل سهان سن ما هي اللي رادو أي أجرتا أرين تجدو معها أرين أجانب معها دقم الصومالية ده قبلكو دات كصومالية ده لا دورنا يو كل كصومالية ده وحلقو دورنا يو كم بدي هاي كليه هو بعيا رئيس الوزراء إنه قدي أدره قدي كدورشة إنه أدره يا دورشة ده لساق أبتو هل بعنا ده لساق صار أنت كليه هو بعنتا walaal oo ka waanto warinta ayada een gobolkan gado doorashadu waxa kamid tahay maalihii loo asteeyay weena ka dhacaysa ninkii diidan iyo ninkii jacayl waa sharciiga hagaaya nidaamkii rulkii la sheexday ba ya dhigaa inay ka dhacdo cududaar iyo dulgirirna kama dhicin nuclear rima yaalo waxa marka ciidan qaran ba jooga loo diidayna ciidanka qaran wadalka u dhaarteen in cayaanka buufiyaan oo lagu tala galay wixii dowladnimada diidan marka waa soo dhaweeyna brada inay dawladda dabadheedu waxa iyo doorashada halayskeedu waxa masuulka maxamed xuseen roble iyo saddexdan wasiirada oo aad la socdo war kuwii horeana farxumeeyay oo na yiri shantan nin noo keena lixdan nin oo laba cayriya gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeenka ee garbahaare ee gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeen iyo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku-xigeen aan ka kala doorto ahmedna u keena iyo afar maamul goboleed iyo raisul wasaarahooda ee heshiiskii intaas la soo maray oo kii bay dhabood hadduu wax qaban waayey yaan cid dambe idiin soo gelina meeshiina jooga ee la jooga walaalihiina gaarisa iyo walaalihiina wajeer iyo walaalihiina mandheera ayagaas hadda kenya xuduud lama lihidin ayaga wixii galaa haydin galeen doorashada ay galahayaan baa tan ka halaalsana wax ka gala gadana ahmedmada uma maamule gada ayadaa ismaamusho naag markii la furo ille waa way fakataayo ninka la raadsataa gado wuu xumeeyey ahmedmadowe haddana uma baahno gado gado way ka tala baxday gado ayadaa la yidhaahda gadolaan yaa maantana waxaan odhan lahaa arrintaa haddii kismaayey gada isku xiran tahay gadaha laga soo qabsado muraadka la rabo kismaayena muraadka la rabaa laga soo qabsado ra-iisul wasaaraha waxaan farayaa arrimahaas inuu gacanta aada u saaro iyadoo hogaamiyaasha siyaasadda soomaaliya ay ku guuldaraysteen inay 25-ka bishan ay soo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka ee soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxaya walwal ay qabaan qaybaha bulshada soomaaliyeed iyo dalalka taageera soomaaliya kuwaasoo qaarkood qaba in dibudhacaanu yahay mid marar badan yimid isla markaana aan dhammaad lahayn oo aan ugu soo gabagabayn karin doorashada golaha shacabka 15-ka bisha maaj dowladda maraykanka ayaa mar kale ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin xayiraad ay ka mid tahay islamarkaana ay ku soo rogto hogaamiyaasha siyaasadda soomaaliya maadaama ay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan oo ay soo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka soomaaliya arrintaas oo keeni karta culays siyaasadeed mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo ku yimaada geedi socodka doorashada soomaaliya cali dhacdasiib ee muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland